wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi salaad omar ayaa soo gaaray dalka maraykanka isagoo kasoo degay habeenimadii xalay ahayd gegida diyaaradaha ee Minneapolis Impole International Airport. Wasiirka waxaa garoonka kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah haldoorka jaaliyadda soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, saraakiil ka socda safaaradda soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington DC ee magaalo madaxda dalka maraykanka ee hogaaminaya xogayaha koowaad mudane cabdirafaan bashiir isagoo soo dhaweeyey wasiirka una mahadceliyey jaaliyadda soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waxaan nahay baada safaaradda Soomaaliya ee waddanka Mareykanka Washington DC. Waxaa farxad noo ah maanta soo gaaray magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka Wasiir Omar oo ku jooga booqasho rasmi ah, lana qaadan doono fursad iyo xogs wareysi shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono booqashadiisa booqasho xog wareysi wanaagsan iyo runtii uga keeni doono fariin uga wado waddanka iyo xaaladda guud. Waxgaradka Soomaaliyeed ee soo dhaweeyey wasiirka uu warbaahinta qaranka Soomaaliya la hadlay ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin wasiirka islamarkaasna ay la yeelan doonaan wadatashi maalmaha soo socda. Aad bay farxad noogu tahay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota inaan soo dhaweyno Wasiir Omar oo noogu yimid booqasho. Wasiir soo dhawow, waan si gaara iyo si guud baa isku wareysan doonaa. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed inaan soo dhaweyno wasiirka anaga Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo maanta soo booqday magaalada Minneapolis, runtii zaid ayaan ugu faraxsannahay inaan aragno wasiir Soomaaliyeed oo noogu imaaday meesha aan degannahay. Maanta waxaa iskugu imaanay magaalada Minneapolis, waxaa kusoo dhaweynaynaa wasiirka duulista hawada Wasiir Omar. Waxaan leenahay soo dhawaa welcome. Waxaan halka aan ka cadaynaynaa haddaynu nahay dhallinyarada inaan u taagannahay nabad iyo nolol. Wasiirku insha allah fadhiyo badan waan la qaadan doonaa. Waxaanan jecelnahay hadduu ilaahay maya dhihin inuu dee unaga soo asagana naga gaarsiiyo salaanta iyo kalgacaylka iyo taageerada aan u hayno dowladda dalka Soomaaliya. Wasiirka waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay wasiirka soo dhawow, ummaddan Soomaaliyeed waa ummad dowladda jecel, waa ummad maaragtay nidaam leh, waa ummad maaragtay kala dambeyn leh gobolkan Minnesota. Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo warbaahinta kula hadlay garoonka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed u mahadceliyey waqtiga ay soo huureen islamarkaasna iyada oo cimiladu ay aada u qabowdahay, wuxuuna u sheegay inay dib iska wareysan doonaan jaaliyadda maalmahan uu la joogi doono. Waxaan runtii aan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed ee meeshan qabowgan xilligan jiro muddo taagneed eerboorka si ay u soo dhaweeyaan wasiir Soomaaliyeed. Shaqsi ahaan la iima soo dhaweeyneen, waxaa la ii soo dhaweeyey xilka aan ka hayo dowladda Soomaaliya, taasoo ku tusaysa dowlad jacaylka ummadda Soomaaliyeed ee dibadda joogta. Gobolkan aada joogtiin waa gobolka ugu badan Soomaalida joogta dibadda sida aan qiyaasayo, waxayna na tusaysaa inaad diyaar u tihiin inaad dowladdiina iyo waddankiina aad taakulaysaan oo dib ugu laabataan aad shaqo abuuris iyo wax kasta aad bilowdaan insha allah tacaala. Waan idin soo dhaweynaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan idinka wadaa salaan diiran, waxaan idinka wadaa fariimo badan oo insha allah tacaala idin la qaybsan doono marka aan maalinta aan xafladda isugu imaan. Hadda waan idin mahadcelinayaa runtii iyadoo qabow aada u badan uu jiro bannaanka inaad isku soo baxdeen jaakado culus iyo aad soo gashatiin, waan idinkaga mahadcelinayaa, ilaahay idinka jazeeyo. Dhakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka.